si aad la socotaan shirkii ku soo dhammaaday caasimadda galbeedka magaalada dhuusamareeb ay yeesheen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka soo baxay kubnakeygii ama go-aankii lagu gaaray 15-ka bisha August inuu ka dhaco shirkii kale caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Kadib waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeenu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami u socodkiisa kala hadalna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso kale oo ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kule ama aad u daneeya iyo bulshada reer galbeedugba. Meel wanaagsan iyo si fiican baynu ugu soo arrimahaas oo nasaga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waqtigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan dhuusamareeb 3. Maanta intaas kadib sidoo kale waxaan magaalada Muqdisho kaga kulannay siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan reer galmudug oo aan kala hadalnay howlaha ka socda galmudug dardargelintooda ugu horeyso arrimaha dekedda Hobyo iyo sidii go'aamadii lagu gaaray ay hore ugu socon lahaayeen. Dhammaan ilaahay fadligii meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan tallaabooyin horumar leh oo la jaanqaadaya go'aamadii iyo arrimihii aan ka soo hadalnay oo la socda. Intaas kadib maanta waxaan safar gaaban oon ku tegi doonaa ku bixi doonaa waddanka Turkiga howlo shaqo. Waxaan ku maqnaan doonaa maalmo kooban haddii la yiraahdo. Mudadii ka horna waxaan tegi doonaa caasimadda galmudug ee dhuusamareeb si aan shirkii iyo arrimihiisii halkii ay marayaan uga sii wadno. Dhammaan dhinacyada shirkaas iyo sida uu u quseeyey iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in waqtigan la tixgeliyo wax kasta oo shirkaas dib u dhigi kara ama dhibi karana laga fogaado, shirkuna uu ku dhaco sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa intii kasoo qayb qaadatay iyo inta hadda u diyaarsan ay ka qayb qaadato. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.